halkani waa suuqa xamarweyne ee magaalada muqdisho sida dabiiciga ah qiimaha maciishada ayaa marna sare u kaca sidoo kalena hoos u dhici kara mararka qaarkiis waxaan ku suganahay suuqa xamarweyne ganacsatada halkani joogta ayaa telefishinka CBA uga waramay sare u kaca maciishada bishan barakeysan ee ramadaan waxaana nooga waramay arrinkaasi qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan suuqa xamarweyne ee magaalada muqdisho basashan waa kenya tan waa yaman gaar ahaan mukala tan yaman waxay ka timid kenya marka tan iyo tan tana qiimo badan tana qiimo yar wallahi waa lagu ladan yahay alxamdulillah tii kenya kenya kiilaha dool iyo bar tan kiila laba dool yaman ta ka timid waxay u kala duwan yihiin midabkaas bas basal ahaan waa un basal midabkaas casaankeena ayaa wax kale moodaan sida baarbiyaad dad baa wadahaya baarbiyaad tarmiya macnihi tanna waa basasha in la garanayo ilaa waxaadan garanay hadaa aarti wuxuu yahay garanay ismaano tan baarbiyaad tarmiya may waa basal waxay ka timid waxaan dhahnaa kenya tanna yaman bay ka timid baan dhahnaa mar walba basasha halkeeniga iman jirta mar walba yacni markii hore mise hadda haddeer waxay noogu kala dhimaataa yaman iyo kenya awalna anagaa beeran jirnay tii aan beeranayna alxamdulilah ilaa waa mahadle sanadka markuu roobka badan da-ay ayaa roobka la go-day alxamdulilah ilaahay labaal baa isku mixireen markii roobka la go-day tanaa noo timid tanaa ku mahadcelinay ilaahay ugu mahadcelinay aa ku nimceysanay maasha allah ilaah waa noogu gargaaray baradhada kiilogi waa hal dool iyo labaatan shan sinta hal dool iyo bar siday u kala qurxoon tahay awalna hal doolar iyo nus doolar iyo wixii markaas ay u kala hal doolar awalba gadanaynay iyo nus doolar wixii markaas siday u kala fiican tahay horta sanadkan qudaar iyada waa iska yareed mar xaalad adagaa soo martay kow dheh waxaa ka mid tahay sidii fatahaati oo kale xilligii qudaarta la heli jiray biyo kusoo aaday iyo roobo aa kusoo aaday waa kala go-aa ka dhacay waa la waayay qudaartai xilligii ee qudaarta ay soo gashana soonka intaan la gaarin ka hor aa qudaarta soo gasa qudaartana wax yaraa iska soconay oo kooban afartan maalin soddon maalin ti u badato lixdan maalin meelahaasa socon kartaa waxa oo cagaarka oo lasoo guraayay markay cambaha iyo liinta iyo waxaas laga reebo waxaas waa ogtahay marka roobka in laa alahaan ah wixii la cunay hadda wixii kale go-aa ka imaaday marka bardhadan hadda hal door iyo baraa mariyay hal door labaatan shan sinti hal door iyo saddex sinti aa laga soo qaaday waay awal hor iyada dhan waxaa ahayd toddobaatan sinti toddobaatan iyo shan sinti hadda u badata hal doorra ahayd hadda waxyaala yar yaraa ku darsanta laakiin wax culays ee ma laakiin basasha aada qaali u tahay shabcaanka hadda inta soo dhammaanaysa bishii hore leeb ahayd hal door iyo hal sinti ahayd hadda waxaa maroysaa hal door dhibi toddoba aan kusoo qaadana hadda shalay marka hal door iyo bar labo door iyo baran iimina ani waay dhe labo doora inta ku imaanay qashanaa laga bixinaa waa lasoo canshuuraa baabuuraa soo saaray intaa keenay labaatadeeda iska badanta marka wixii nadiif ee markaad aa bixisad nuskaas doolaraa la raadinaa ama labaatan shan sintiyaa laga raadinaa wixii oo nus ahaa jira hal doolaroo noqday wixii ilaa shan ahaa nusoo noqday marka ganacsada waxaan ka codsan lahaa inay qudaarta hoos inoo keenaan liinta hal doolar ilaa tishan hal doolar toban kun sideed kun nus doolar wixii dhan uu qaaloobay baradhada kiiladii hadda waxa hal ilaa tishan waay laba kiilo hal iyo bara godi jirin nus doolar heli jirin waxa dhan khudaarta dhan uu qaaloobay haa inta soonka la gali ilaa hadda majaadlaanahay majaadla soo qudaartaan ku xirinahay qudaaraan soo qaadaa qudaartii way qaalooday waxaa ka mid ah liin dhanaanta basasha baradhada sida ansalaatada ah qaaliya waxaan keenaa waddadii aa xiran nin kastaba maxay ahday haddaa wax weydiisid gartuu sheegaa suuqlada haddaa weydiisa waxay ku leeyihin waddadii eeyaa naga xiray anaga lacag inaan ku darno waay masaakiintan ilaah umaqano ee haddeer ramadaan awal labaan marayna haddeer waxa deer maxaaday oo qaali ah haddeer oo sayd ah waxaa ka mid ah liinta basasha basasha waxay mare laba doolar kiiladii liinta waxay mare hal doolar toddobaatan shan sint horta waxaa lagadi jiray shan kun afar kun saddex kun baa lagadaya hadda intay ka darsata waa adaa xisaabi karo waxaa sii maraa kolley wixii haddeer oo sare kacay oo qiimaha beeraleydii waxaa u dhexeey dalaaliin baa u dhexeyso dhibkana waxaa keenaa dalaal sidiisba dhibuu keenaa dalaalka dhibuu keenaya marka waxaan dhihi lahaa oo aan reegaygan ka dhiibin karo masaakiinta oo ramalaanka hadda ay suumiyihiin qutulyoonka ay raadsadaan ma awoodaan
قيمة أسرك عي ونحرس على سيد بريسك باستا بركة صورت أنا واحد كسبه هنا وقذ الدين أربعة أورا نحرس إلى حق يلا قلت لك مشرع علي نذير تلفزيون كعسك بريج أفريقيا مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وقعد ديجا مال كستا كوبي حبي لشا ودر هنا لقاعد صادر مال والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير والد.